isbitaalka dr guuleed ayaa lagu soo kordhiyay adeeg caafimaad oo dadku ay u aadi jireen dalka dibadiisa kaasi oo la xiriira dhinaca wadnaha qaybta wadnaha oo si casri ah u qalabaysan ayaa lagu soo kordhiyay isbitaalka dr guuleed oo ku yaala degmada hodan ee gobolka banaadir waxa meesha ka baxday lacagihii iyo waqtigii badnaa ee dadku ku bixin jireen isbitaalada ku yaala dalka dibadiisa waxa qaybtan uu joogo dr maxamed guuleed lagu sameeyay qalinada wadnaha iyo batrigelintiisa waxaana ay leedahay ICU durbadiiba waxa halkan lagu qaabilay bukaano ka xanuunsan dhinaca wadnaha kuwaasi oo loo sameeyay batrigelin iyo furida xididada wadnaha ee xirmay kuwaasi oo si hufan loogu adeegay ehelka xubno kamid ah dadka wadnaha batriga loo geliyay ayaa uga mahadceliyay dhaqaatiirta isbitaalka hawsha dhinaca wadnaha oo ay u qabteen bukaanadii ay keeneen isbitaalka in operation lagu sameeyay nin walaalkay ah oo faamilka oo la yiraahdo cilmi maxamuud cabdi oo maasha allah operationkaasna uu noqday operation successful ah runta operationka noocaas oo kalaa marka aan xoogaa update aan ka dhiibo operationka wuxuu ahaa qof wadnaha garaaciisa uu low ahay oo aada laciif u ahay after consultationka bacdi doctor maxamed guuleed khayr allah siiyo waxay noqotay operationka basemakerka in maaragtay ama soomaalida ay dhahdo batri inay ka maarmaynin in la sameeyo maalintii arbacadi la soo dhaafay waxaa la sameeyey oo lagu guuleystay operationkaas in la sameeyo runtii operationkaas oo aanay islahayn markeeda horeba waddankan ama soomaaliya ama magaaladan muqdisho waa laga heli karaa marka waxaa meeshaas ku safegaroobay waqti iyo maaragtay badan oo runtii operationkaas loogu aadi lahay dibadda oo looga maarmay khayr la siiyo doctor guuleed hospital waxaad waddanka dibadiisa u qabna ayaa noo daba guuleed farqi weynaa u dhexeeyo maadaama maanta waddankeena batar lagu gelinayo isbitaal guuleed hadda maasha allah aada u fiican u fadhiisanaa oo masoconayn saru iska saarna conference camal haddana maasha allah maanta xayu noqdo fadhiisanaya dr maxamed guuleed iyo mid ka mid a dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgala qaybtan ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa ay qabanayso qaybtan cusub ee dhinaca wadnaha ee lagu soo kordhiyay isbitaalka dr guuleed xarunta isbitaal guuleed waxaan kusoo kordhinay xarun cusub oo ku takhasustay cudurada wadnaha alxamdulilah cases dhowr ay hadda waa ku sameynay waana maaragtay alxamdulilah ilah nagu guuleeyey waxaa hadda ugu dambeeyey laba case oo aan u gelinay batariga wadnaha labadoodana alxamdulilah aada ayay hadda u wanaagsan yihiin waxaan kaloo sameynay iyagana cases oo xididada wadnaha ka xirnaa oo maaragtay muxuu ahaa u baahnaa si emergency ah in xididada loogu furo iyagana alxamdulilah ilaahay waa nagu guuleeyey xarunteennan cusub waxaan ugu talagalnay bulshada soomaaliyeed khaasatan bulshada banaadir degan inay ka faa'iidaystaan maadaama cudurada wadnaha lagu tiriyo cudurada dilaaga ugu badan oo maaragtay hadda dunida ka jiro sanadkii waxaa lagu qiyaasaa wax ku dhow 20 million oo qof inay saameyso badankoodna saddex qeybood waxay u badan yihiin wadamadan soo koraya sida wadankeen oo kale marka culays aada iyo aada u badan ayay ku haysaa bulshada oo maaragtay dad dhalinyar ayay maaragtay saameynaysaa oo maaragtay quudulyoomkoodii iyo maaragtay muxuu ahaa noloshooda ay ku xiran tahay dad badan sidoo kaleeto waxaa aada noogu soo badanaya cudurada keeno cudurada wadnaha sida sokorta dhiigkarka kolestaroolka aada ayay noogu soo badanayaan marka annagoo dhinacna ka wadno wacyigelintii iyo cuduradaas la dagaalankooda waxaan maaragtay xaruntana kula tacaali doonaa insha allahu tacaala cudurada wadnaha oo iyo especially wixii emergency ama xidid la furaayo ha ahaado ama batari wadnaha la gelinaya ha ahaado sidoo kale waxaan insha allahu tacaala qorsheynaynaa in aan isbuucyada nagu soo socdo aan sameyno ilmo ku dhashay dulduloolada wadnaha in maaragtay aan iyagana aan u xirno programkaas waa noo qorshaysan yahay waana sameyn doonaa waxaa nala sameyn doono noo imaan doono khubaro ku takhasustay cilmigaas oo ilmaha especially oo hindi ah groupkan aan isla partnerska isla nahay ayaa noo imaan doono dad seniors ah waaye waxaa kaleeto nagala qeybgeli doono pediatric cardiology soomaali ah isagana oo maaragtay waddanka nagala shaqeeyo
مركا إن شاء الله تاسنا إعلان كذي يو قرش هذا ندب أيام كسو قد بنتورنا. Now we are here to give a best care in cardiac emergency, and we are here 24/7 to give all kind of cardiac emergencies, and we are capable to do all kind of cardiac cases in our center. Dr. Ahmed Yusuf Guleed, maamul ka sare ee isbitaalka Dr. Guleed, ayaa sheegay in qaybtan dhinaca wadnaha ee lagu soo kordhiyay isbitaalka looga marmi doono waqtiga iyo qarashkii tirada badnaa ee dadka Soomaaliyeed uga bixi jiray aadista isbitaalada ku yaala dalka dibadiisa. Waa shaqo loo baahnaa in la soo dedejiyo weliba. Shaqadan maanta halkan aan ku soo bandhigeen qaybahan wadnaha. Sababtoo ah dibadda ayaa loo aadi jiray dad badan, kharash badan iyo safar iyo daal iyo tacab ayaa kaga bixi jiray. Maanta Ilaahay xamdigiis ayagoon gurigooda joogo, ayagoo dadkooda la joogo dhex joogo, ayaa waxaa suurtagal ah in loogu qabto shaqooyinka inta badan wadnaha waxay u baahan tahay in laga qabto. Waxaan ku soo dhaweyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta waddanka joogan iyo waddanka dibaddiisaba in ay soo booqdaan xaruntan wadnaha, ay arkaan waxa hoosha aan ka helno, waxa la wixii u baahdo in laga saacido howlahaas wadnaha la xiriirana, ama ICU u baahdo inaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno. Guleed Specialist Hospital waa soo dhaweynhayaa, waana insha allahu tacaala waan u shaqaynaynaa. Intaan in ka badan waa soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbitaalka ayaa dhowaan waxa uu sameyn doonaa qaliimada dhinaca wadnaha ee caruurta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.